kuwacyigeliyo kor noogu qaado xirfadaha kala duwan ee dhalinyarada. ما أها قفلو تلمامي شقدو كو هبون يهينو قبطو بل سيسيو كو جرد دا أها يرد سهي إن لأركو قفتد ككال الربينو كو هقد دريقيدا قوشا أيو كو دير ردا إنو بحي عشرة كرو قاد يكل سوني دا دانير دا وقتغان إي قار كود لا عيد جهيسا سدو كالنا وحو تابرهيل سراء سيه قوابا هقان عصيدا دالكا أو كدب عشرة دي ساي كتاقين علي ساي دريميين مقع عيوا حمسة سعيد محمد حمسة ترالة وحنا هاي أساسها ترالة كونسلتين فيم سدو كلا وحنا هاي la tariye ganacsi iyo toobare dhalinyaro ee Turale Consulting Firm waqtigii asaaskiisu ahaa waxa ahaa 15kii bishii 9aad 2015 ee waqtigaas sababtu ugu weynayd oo asaasay waxay ahayd inaan ku wacyigeliyo kor noogu qaado xirfadaha kala duwan ee dhalinyarada ee Ilaahay mahdi muddo kadib oo hadda laga joogo 4 sano waxa aan u digaragonay oo xogga saarnay dhanka la talinta ganacsiyada iyo toobarka shaqaalaha ee qabka dhalinyarada u dhirigelino waxa kowka ah dhanka social media aan ku leeyahay barnaamijyo kala duwan oo ka hadla ganacsiga ee sidoo kale ka hadla isbeddelka iyo qaabka qofku waxa uu wanaajin lahaa naftiisa xagga marka laga hadlayo tayeynta shaqaalaha iyo toobaradooda waxaan u siinaa toobaro toosa kuwaas oo ku saabsan waxyaalaha la tacaluqa wax soo saarka shaqada ama waxyaalaha personal productivity management ka oo qabka qofka shaqaalaha uu maamuli lahaa una maareyn lahaa kor noogu qaadi lahaa wax soo saarkiisa shaqada iyo sidoo kale xirfadaha aasaasiyadka u ah qof kasta oo shaqaalaha kana caawinaya inay shaqadiisaasi fududaato waxa weyn ee igu dhaliyay inaan hawshan bilaabaa waxay ahayd anigoo arkay waxyaalaha dhalinyaro badan oo يعني عقبت كهاي ستو نلاشي قاركود ستيبين قاركود بدو قبل لودو بلابين ولينا عن سكتش على وحويان وحلا لا اسبيدل كا اما وحويان قفك دانير تتين وحق قبصدا وركا مالين كاس قو انكي انقاتي او اها ان انت يعني اوودي دا يو وحويان انت وحويان علمي الهي سبحانه وتعالى يسيي ان هاي وقت قاس انا كوبي لابا وركا لا تقول بتاكتي بروغ مدايو وقت قاس ولو انا يعني خبرتا هذا هي انا هينين اي وحويان علمي هذا نوحا كو بلابي هلكي ان كبلابي كريي اي وحويان ريسورس كي انبا يعني قلب كي ان هايستي اي حكتي ان هايبا قرشيش انو هاي دان يرادا ادو بدين لكن هديان لبكا تابتو واحد شرا اميكا برنامج انو قد تلقى لي دان يرادا تشعل inay noqdaan inay sameeyaan hal abuur ganacsi ama aanay noqonin shaqaale ama dadka shaqaalaha ee doonaya inay tijaabiyaan waxa weeyaan awoodooda xagga inay bilaabi karaan ama ay awood u yeelan karaan inay ganacsi abuuraan barnaamijkan waxa la dhalaa Somali Online Mentorship yaani waa qaab hagista ma aha qaab tababar waa qaab hagista oo qofkii saddex meelood laga dhisayo qaybta koowaad waxa weeyaan qofka haduu shaqeeyo waxa laga dhisayaa xirfadaha shaqada qofku hadii uu doonayo inuu ganacsi bilaabo wuxuu ka helayaa waxa weeyaan dhamaan resource-ki ama waxyaalaha uu baahan yahay si uu ganacsi u bilaabo sidoo kale qofku wuxuu ka helayaa wax kasta oo hagaajinaya psychology-diisa ama fikirkiisa si uu nolosha guuluga gaaro barnaamij labaad baa isaguna jira oo la dhahdo 100% Colton noqo qof ganacsi bilaaba ama 50% entrepreneurship program-kani waxa uu kaliya xoga saaraya dhalinyarada shaqeysa ee jecel inay bilaabaan ganacsi iyagoo ka cabsanaya haddana inaanay yaani shaqadooda ka tagin markaas ay isku tijaabiyaan hadii ganacsigaas uu guuleysanayo ay ganacsiga ugu wareegaan hadii kalena ay ganacsiga wax ugu bartaan marka barnaamijkan waxa uu xoog saaraya dhammaan xirfadaha u baahan yahay qofka entrepreneur ka ama qofka doonaya inuu ganacsi bilaabo hadii noqoto dhanka sameynta qorshayaasha ganacsiga aanu ka caawinayno iyo dhammaan xogta kale u baahan yahay qofkaasi si uu guuleysto ganacsigiisa okay qofka dhalinyartii si isbeddel u sameeyo ee kulli waxyaalaha fara badan uu baahan yahay halka ku soo koobi kareynin laakiin hadii aan ka taabto qodobada ugu muhiimsan waxa kowka ah inuu qofku isqiimeeyo dhalinyartii oo ogaado halka uu taagan yahay si uu ogaado halka uu taagan yahayna wuxuu sameyn karayaa waxa la dhado oo isku qiyaas karaya personal SWOT analysis oo ah yacnihi afar qodob oo qofku ku ogaanayo waxyaalaha ku wanaagsan yahay waxyaalaha ku liito fursadaha uu haysto iyo caqabadaha haysta dhamaan yacnihi waxa weeyaan isqiimeyntani waxa ay qofka tusi doontaa dhalinyarta inuu isogaado halka uu taagan yahay waxa ka dhiman iyo waxa uu fursadaha haysto iyo caqabadaha haysta sidoo kale si uu caqabadaha laftigooda wax lagu raadiyo waxa labaad u baahan yahay waa inuu fikirkiisa wanaajiyo
waayo ha fikirku waa sheegi kaliya tan nolosha la isku dhaafay hadeen noqoto dhanka ganacsiga hadeen noqoto waxbarashada iyo hadeen noqoto dhanka shaqada qofka san ha fikirkiisu intuu leeyahay ay noqon doonta waxa weeye nolosha halka uu gaaraya qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu qofku ka adkaado naftiisa oo uu dhiso self discipline ka xalalado ama yaani uu tarbiyadeeyo naftiisa tan in badan biilahay subxanahu wa ta'ala inaga la hadlay oo tarbiyadeynta naftu waa shay aad muhiim ugu ah marka noqoto dhanka diinta iyo marka noqoto dhanka shaqada qofka naftiisa ka adkaan way adkaanaysa inuu waxa weeye noloshiisana uu maamulo qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inuu qofku xoojiyo kuxnaanshiyaha ilaahay subxanahu wa ta'ala iyo cibaadada tan oo sahli doonta inuu noqdo qof ruuxiisu awood leedahay ilaahayna subxanahu wa ta'ala raali geliyey ilaahayna ka adduunka iska leh iyo waxa dhex yaallaba wuxuu u fududayn doonaa hawlihiisa adduun iyo hawlihiisa aakhira marka afartaa qodob waa afar qodob oo u sahli karaya qofka dhallinyarta inuu isbeddel fiican sameeyo caanihiinu bilaabi lahaa baan goglaha uga raadinayaa qolnaas si maxaa ku dhacay hooyo naaska caanihii baa ka yaraado laa hooyo goglahaa ba dhacyay horodo ilmaha caanaha koofi la guddo hooyo halkee laga helaya magaalada oo dhan haddaan kacaya walaal asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxma walaal waxaan u baahanahay caanaha coffee lake coffee lake ha tuuga tuuga maasha allah walaal kartoonkooga maad haysaa ha kartoonkoogaan u baahanahay way ka soo saqo waqoo caanaha coffee lake ha carruurtay koriyaane kabi oo bal tijaabi haye way waa tijaabinayaa haye walaal haye horsa wayo caanihiyan ku bareed ku naaxday coffee lag baan ku wadaaycaana coffee lake waxaa ku jira dhammaan faytamiinada iyo macaadinta ugu muhiimsan ee koritaanka ilmaha yar coffee lake stage 1 xilliga dhalashada ilaa 6 bilood hore coffee lake stage 2 6 bilood ilaa 12 bilood coffee lake stage 3 hal sano ilaa 3 sano stage kasta oo caana coffee lake waxaa ku jira nafaqo u dhiganta taw ilmuhu u baahan yahay da'da uu marayo wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.